السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيرا هكذا وضع برنامج كبار الراب ويسين ينكو بارتين انتي سين مارتي ماركاستا ونا سين كود بينا ورر كساب سن ديگان دا اكون فر قلبات اي سوماليا لكن هذا ما يبا هكذا وضع سانا هاس ان اسلحة انتي حسوسات او مالن تي لنك دبال دقاي مختار روبو ويسم مشرح هاي فنانين تماركتي او نبدجل يوسو بيان هسه سيولن كتلا غالي اولا لها دورشه مختار ربو استسي ماي بهايتي تو حسوسن اتا غيريالكي شي مختار روبا وعلي وغامي هي شعبك مشرح كونفر قلبي لك افدومي مقاله ده بيدبا حدنا الشرع الدوله دوله الفدرالكي يوم معمول كتفتا قالو يوم كيرني مقاله ده مقدس لكن ماي بواي تيو ارن ماي بواي الهي مرنا مرلا يسين بنان كبا دونو بلا هرا لك دغ قولنا ماركت ايو غرب شو نغدا دون تو بلا هرا لك نغدا تاغير يالك ايو غاميها سد شرع الدورة ده اللي كيري مقالة ده بايدو اللو كيري او حد همر كيرن مختار روبا وما يبسي شاقاي واهو غامي او ماركت اي انتيغن اي انتي اسو ماركت اي شاقب جي نبيد ماركت اي اسو كلو قيب قال او اسو هغانك ديغان كاسي اسو قبض اسلام راهان تاسين اسو نبت جليد هكناك ديغانا كونفر قلبات سوماليا او جديد جهيرين مغل جل كفصدا هاي او ماركتاي بباتو ينكو جار اسبارو ينكو حساب لانه همين هراب قولو ينكو نبت جيد كه همين هراب مغالا دا بايدام ايو ميلو كلات حضر ميلو لمت اما تاي دوقان تيو دباتو ينكو يكوبدا تارغت جي انكو هره مي بهاي سدي دتكاسي ديغانا دا سيلون كسارا لهاي جيد كون der hamar iyo nay baydaba iskiiroon usan nagada lahay jid oo ma aragtay barkast mise tuulo kasta eedama qaasan la dijiyo oo nabadgelyada meelaysay ilaalayaan si aan ku horseedan bur aad ho nagada lahayeen askar gabeel askar dowladeed iyo nay askar oo ma aragtay afka hadduubati sidoo horlaan buusan ballan gaaday laakiin taasay mayba waayay rabraala ma kanaga nahay may badiida intii ilaa ka dowlad deegaanka diyaarada maaragtay ciidama lahak dad guray madiyo aragay meel u soo deganyay askarti isra u sahaysada shaabeedu soo deegaanka leey madiyo aragay may ba askarti ogaadeen intii masiibo ku rahadoon tahay oo maaragtay weerarka gaadan ha gobadaan iyo era intii meel la say maaragtay dhig badan ka deed hadoon taas daraadii may ba listu say hadana intii odayga la shirgool oo maaragtay lun weer shira meelun ku dhahay leera oo maaragtay in sheeg aad u sameeyay lan ku weero maaragtay la kaafdo laakiin taasay may bahaytay toon ku si wargabnay uu ogaayni laakiin haminki ma doonan sheeg meel odayga intii
baryayti la shirqool lafadaha ay meelisay uu sanseena mayba ka adkaysaday intii uu meeliseedo oo uu eray mayba waaye meelisay si kasta haato seede laakiin mayba waaye hiraabtimadiis bahay intii la gobado automatically ogaay moobeelkii gacantiis hay oonay xiriirkanka buuhi oo maaragtay dadka taageerayaalkii 24 kul xiriireen oo maaragtay contactigay hay mayberry telefoonku magaalada xaafada ka reebi hooban hanagada qeyr hoona hanagada waayana qeyr caafimaad asin rajeeri may weelay mayba door biday intii dad badan meelo ka dhimada lahaayeen shacab badanna walyeelaha ku deeri lahaayti aan lay maadaama lay fadaha ay may beeray hoobiyo aan ilaahay hayn gor yana dhimadowna aan dhimada hooba kaladna mayba waaye aan ilaahay hay badbaadiyo anaga bar aan hanagada laakiin may beerayeen diyaar mangihii intii maaragtay meelun lahay weeraro isigna maaragtay meelunka dagaalantaano dad badan meelunka dhimadaan diyaar mangihii saas daraadii aniseeda u soo ogii oo maaragtay sida oonay maaragtay oo isin hadda aan in araga haytan amalan araga hay intii maalintaas ay la gobado u yameelisi barer ee usugi meelle maaragtay geesnimo ka seedi tiimay bahaytay oo maaragtay ilbaabkii lagu galay maalintaas ay lihiri oo maaragtay in sheegad ilbaab kale ku wareeyay dheeri askari Itoobiyaan ee la diyaari meelle kale dagaalmi askartiitis haana kumide weerdiyaalkii meel roogan askarti staffki haa markii inta dambaytii intii meel weerar oo kagaadeen yoon meel iska habaday meel ka dhimadeen ugu dambeyntii mayba waaye askarti guumo garaan oo markaasay isu hoggaamiyo u lanka oonay AGM sodujay ee general mahad mise general maqaayid ay shidan eedamo isu weedda iyo magaalada la ka fasaxay taasay oo dhiday intii dadkii mudaharaada iyo habadayaan la dagaalamay oo meel maaragtay dad shacab ee ilaa yoonay tumong iyo onay shangof meel ka dhimay.